gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warfidiyeenada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool isagoo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay waajibkeeda ka gudato baaq nabadeed oo golaha wakiiladu u jeedinayeen ee dagaalka ka soo cusboonaaday koonfurta Sool dagaalkaas oo wax badan soo noqnoqday waxaanu ku baaqnay waxa weeye waxa culimaadiinka salaadiin ee Soomaaliya inuu gurmato dagaalkaas oo soo noqnoqday oo nasiib darro ah oo aan loo baahnayn dad wada dikan oo isku beela oo aan kala guuri karayn oo meel ku wada nool ayaa dagaalkaasi imika sanad waa dhisanaa haddu dib u bilaabmay xukuumadana waxaanu faranayna waajibaadkeedii ay ka qabsadaan golaha guurtida culamadiinka iyo odayaashuna inay degdeg looga qayb galo dagaalka halkaa lagu joojiyo gacan birana lagu qabto. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu soo hadal qaaday eedeymo loo jeediyay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo la sheegay inay sharci darro ku fadhiyaan kuraasta, isagoo si adag uga jawaabayna waxa uu sheegay. Odayaasha yidhaahaa sharci darro ku joogeena, sharci darro kuma aanan joogin. Ninkii yidhaahaa sharci darro ku joogaan, isagaa ka jawaabi doona. Waayo anagu waxaan nahay dastuurkan ku joognaa. Golahan ilaa golo bedelaya yimaadana way joogayaan. Marka ciddii tirahaa dastuurka jabisa waa qofka yidhaahaa ma ictiraafsan. Anagu ninna ictiraaf kama rabno. Saddex xisb qaran baanaan ictiraaf ka rabin. Waxaan ku joognaa dastuur ilaa dastuurka waqtigiisa labaad doorasho la qabtana. Golahu sidaas u shaqeynaya waa golo dastuuriya. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu ka hadlay xeerka doorashooyinka golaha wakiilada iyo saami qaybsiga. Xeerka doorashada waa xeer ballaaran. Afar xeer baa isku jira, kii golaha wakiilada deegaanka, madaxtooyada, xeerarkaas oo dhan baa isku jira. Waxaa loo gudbiyay guddida, marka xeerku yimaado waxaa loo gudbiyaa la taliyaasha sharciga. La taliyaasha sharciga markuu ka soo noqdana waxaa loo dhiibaa guddida arrimaha gudaha oo ku xilla. Iyagana waxaanu faranay inay xeerka ay ka hawlgalaan oo ka gudaan waajibaadkii dastuurku siinayo. Anagu xeerkan anagu diyaar baanu nahay. Golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay waqtigeeda in doorashada lagu qabto. Saamaqaybsiguna golaha dhexdiisa ma samayn karo saamaqaybsi, waayo 28-ka xildhibaan waxay ku kala duwan yihiin saamaqaybsiga. Marka saabaqaybsiga waxaa shaqo ku leh saddexda xisb qaran, baa laga rabaa inay iyagu saabaqaybsigii ay soo sameeyaan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu beeniyey in wax khilaaf ay ka dhexeeyo xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Anagu khilaaf jira ma ogin, khilaaf labada kale ka dhexeeya. Ilaa hadda anagu gudoonkii baa noo maana arag, kamana aanna hadal. Xildhibaan ra'yigiisa isagaa soo jeedin kara. Hadduu isagu raadi soo jeediyo xildhibaanku xaq uu leeyahay, laakiin anagu waxa weeye golayaasha khilaafkoodu waa marka shir gudoonka ayaa khilaafka mas-uulka ah. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.